jeerum fiican tahay hadda adan ku soo socday ka waran aniga ma hadan ku soo raadiyay ku soo raadiyay ka waran waa kusugu waa seeba maliin waagi ilaa ka waagi hadan ku shigeeyay hadan ku jeclay adina mi amino sidii maxan sameeyaa aniga bisaa ii jeceshaa kasii dar aniga ayaa kuu jecel maliin hadda degitaanka imaad mogtay lix marka bun qaxwe iyo sagaal container oo masmaara noo soo degtay maliin aniga seeba la'aanta ma noolaa karo wallaahi bilow ku jeclay maxan ku qabaa sheek hadda aniga waxaan rabaa waalidkaaga inaad ii geysid kaas bisa ha kaas waa suubi karaa maliyuun sewe intaas leen rabaa waxweyn inaa iwa deesna uma leeyahay markabyaalka qaarkood igu soo wareejinaa dhesa ku geena marabtida waa ku gee waalidkaa iska dhaafe abka ab awata fare ii ka dhanaan kuu gee markaas arooskeena waa dhacaano waala huwaano ha waaluba sheege waala huwaano enfir maliyuun tamishan kun iyo firi biduqdo awatadeeda tifool laga guwaano tamishan kun camal tamanishan kun ha duqdo awatadeeda tifool laga guwaano keen laakiin anigoo ku siin lahay firibe kula ma saddex ama dowlaa tahay afar jumacdoodeesaar tamadn shan kun hal maray dhacdi ka war abosta okay chaya kaal kaale yay hastaa ama hay maliyum anigana ayeyday ayaa cagaarshow laga qalaaya marka waxaan rabaa labaatan kun inaa adiga isiisid oo u geeyo ayaa ha cagaarshow la qalaaya ha cagaarshow ayaa laga qalaaya si camal laakiin maliyuun wax lee maashee rungmi runwaay laakiin all of the world in the adduun dhanba maliyuun ma la sheegin cagaarsho oo la khalaay si camal waxay rabtid le maashee anigana tifo la gubaaye adduunkoona kama maqlin aniga jeebkaaga miya midaas maya waa jiraa maliyuun anigana waa jiraa maxaa labaatan kun le maa ha maxaan arkaa labaatan kun shilin le maa ma ku siiha ha gacali isi ya yata falaran gemi yamba maliu soo gemi yatak labaatan kun leh waa kaas weliba hadii boqol kun iyo dilad waa kusii lahay hataa boqol kun ma agtay wax kee waa kusii lahay okay maliun nakhaa isku ognay chaawe ana kugeado ya tan iga tagta camal ebedkee ma arkin aniga iga darantahay cagaarshoo la guwaayo maa jiraa kula